wuxuu ahaa dowladus ciidan oo maanta ay xerada ciidanka gaaska shanaad ee lamagalaay ay ku soo bandhigeen ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan waxana qayb dowladuska ciidanka ahaa ciidanka Jabuuti ee AMISOM intii dowladuska ciidan uu socday ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM ayaa goobta ku soo bandhigay gaadhafayaar iyo sidoo kale ku dhawaad 30 gaari oo ah kuwa gaadiidka dagaalka oo ay ku jireen gaadiid ay saaran yihiin qoryaha waaweyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan wasiirro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana u soo daawasho tagay hannaanka dheecitaanka dowladuska ciidan ee maanta ciidanka ay soo bandhigeen kuwa oo wajiyadooda laga dheehan karay ku tiirsanaanta ciidanka iyo farxadda ay ka muujiyeen dowladuska iyo hannaanka ciidanka ay u soo bandhigeen taryaasha guutooyinka shanaad iyo waliba 12-aad ee ciidanka xoogga dalka ee sida wadajirka ah gobolka Hiiraan ugu howlgala Colonel Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin iyo waliba General Axmed Maxamed Tareedishe oo hadalka qaatay oo hadlay ayaa shaaciyay in gundhig uu dowladuskan ciidan ee maanta uu u yahay xorriyadda kooda Luuliyo iyaga oo ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab lixdankii maalinka calanka la saaray oo calankan la saaray anigu ma dhalan laakiin waxaan ku soo barbaaray calanka Soomaaliya oo babbanaya oo taagan oo waxna ku soo bartay kuna soo barbaaray haddana hoostiisa aan ku noolahay waa xaqiiqo ah inaan difaacno qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeena waa xaq u ah inaan difaacno daldalada hadda ka muuqda oo cadawgu meelaha uu ka jeexjeexayna inaan ka daardaarina lala ka rabaa oo aan suug marino anigu ma rabo inaan wadbada ku dheeraado saraakiil kale oo iga aqoon badan ama iga waaye aragsan ama calanka iga taqaan ayaa joogta laakiin calanka Soomaaliya waa kii loo dhimalahay bahda soo korayso hadda meesha taagan oo la rabo inay hadda kabacdii dalka hogaamiyaan waxaa laga rabaa inay u istaagaan inay calanka difaacaan ogaadaan calanku wuxuu qiimo leeyahay waa arigii oo dadkeenna waa geedkeenni waa inaan ka dhicinaa inuu harsado ma nin jajniya kaliim inuu harsado geed ku yaalla Hiiraan ama geed ku yaalla Macanguuraada ee Soomaaliya inuu harsado xaq ma taasna waa doqonimada dadka hadda jooga waay dadka hore way ka dhiidhi jireen markay badda soo gaaraan gumeystaha ayaa laga dhiidhi jiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufro oo ka hadlay hannaankii dowladuska ciidan oo dhacay ayaa dhankiisa hambalyo u diray ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed qiimaha iyo qayaha kule mujtamaca Soomaaliya ee ah maalintii Soomaaliya ay ku midowday calankan buluuga ah ee ah kowda Luuliyo 26-kii waxay ahayd xilligii gobollada waqooyi kowda Luuliyana waa ku midoobay koonfurta iyo waqooyiga laakiin waxaan aad u jeclayn ma aha Soomaaliya intaa in 27-kii inta maqan la helo 28-kii inta maqan la helo 27-kii waxay ahayd maalintii calansaarka walaalayna Jabuuti 28-ka qaybta maqan la helo 29-ka qaybta kale maqan la helo 30-ka loo diyaar garoobo kowda Luuliyana 5-ta Soomaaliyeed inaan halkan ugu dabaaldegna way ahayd ma dhicin nasiib wanaag laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in calankan intan 15-kan Israa'iil ayaa meesha hadda aan ka hadlayno oo fantasiyaha iyo ammaanta iyo bogoodinta aan u marina keenay in ka badan oo ka fahan fiican haddeer kono dunida dusheeda ayaan ku saarannahay soomaaliya marka waxaan fariin ugu marinaya halkan soomaaliya inaan isku baadi goobno oo aan 15-kii Israa'iil ku bedelno inaan soomaaliya 5-teeda qaybood aan meel isugu keenno waa Maxamed Ibraahim Siyaad TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV bartamaha xerada gaaska shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan Baladweyne.